waxaan ka soo barakacay meel la yiraahdo Juqey. Dagaalkii haddaan ugu dambeeyay aan ka soo barakacay. Beerihii waa la gubay, guryihii waa la gubay, xabad ma wado, xoolo ma wado, xoolihii hal nool iyo hal dhinta ma helo, saddex caruur ahaan wadhaa. Barakacyaashii ugu badnaa ee ka soo barakacay shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose iyo gobollo kale oo ka mid ah dalka ayaa ku sugan Mirinaayo, waaxda afraad ee Cabdulcaziis ee Jarnaal Neero. Dadkani oo ay ku jiraan waayeelo, caruur iyo dad xanuunsan ayaa ka soo barakacay abaaro iyo colaado isbiirsaday oo ka jira meelihii ay ka yimaadeen, waxaana xaalad bani'aadamnimo ay ku haysataa xero barakac oo lagu magacaabo Buur Bishaaro oo ku taalla degmada Cabdulcaziis ee gobolka Banaadir. Dadkani xoolihii ay lahaayeen ayaa waxaa baabi'isay abaaraha ku dhuftay gobollada dalka, iyaga oo qoysaska qaarkood ay ku kala irdhoobeen colaadaha iyo abaaraha ka jira dalka. Mar aynu gaarnay halka ay ku sugan yihiin ayaa waxay indhahayagu qabanayeen guryo ka samaysan cooshado oo dadkani ay ku nool yihiin, kuwaasi oo aanan ka celi karin kulaylka maalintii iyo qabowga habeenkii. Mar aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayay inoo sheegeen in dhibaatooyinka haysta ay isugu jiraan cunno la'aan, hoy la'aan iyo caafimaad darro, iyaga oo ka codsaday hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya in ay la soo gaaraan gargaar bani aadamnimo oo degdeg ah. Waa ka dad barkacaan la dad masaakiin aan nahay xaafadda Neeraan ku noolnahay. Alxamdulillaah shukri bil caalamiin shukri ilmo masaakiin oo haysana aboon ah. Alxamdulillaah bil caalamiin shukri dad iska dad kacaanaha wax haysana male. Meena iska noolnahay muslimkaan ku noolnahay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay gacan naga qabto dadka walaalahaanya, inay na ogaadaan si fiican u ogaadaan, gacanyaha naga qabtaan guul Allah ka siiye. Garabkood inta Ilaahay galo kun garabkan Allah galo, Allahna caafiyo. Saasa idin sheegayna walaalayaalo, khair badan khair badan khairkan Allahna waafajiyo. Annagu waxaan nahay barakac, waxaan ka soo barakacay meel la yiraahdo Juqey. Dagaalkii haddaan ugu dambeeyay aan ka soo barakacay. Beerihii waa la gubay, guryihii waa la gubay, xabad ma wado, xoolo ma wado, xoolihii hal nool iyo hal dhinta ma helo, saddex caruur ahaan wadhaa. Ma shaqaysan karo qof waayeel ahaan ahay. Adoogii halba waa la waayay, hal kale meel uu ka baxa ma ogi, hal ewelba banaanka u jiray meel uu jirana lama helo inuu baxyaa la ogahay. Haddii Alla kuu roon yahay, qof waayeelahanaha shaqaysa ma karo. Allaya Rasuulaan u baahanahay, beeran u naqdha igama dambayso. Dowladda sharafta leh waxaan haybsaa hooy wax walbo waxaan haasta male. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa inay gacan nagu qabtaan, oy meelan degnana siiyaan, oo mataqaana meelaan ku noolaana aan ka helno haddii Ilaahay idmo. Qof la arka horta meel ay ka timid dadkan, dad oo hayaysan oo isyaqaana ma ahan, waa dad barakac ah oo maaha isku baahaysteen. Kankana Ilaahay maamadiisa muslim nagu sadaqaystay. Muslimkaasaan dhaheen meeshaan iska agsoo hoyaada, ilmo yar yar waa wadanaa, caruur waa wadanaa, agoomaan leenahay, hayaysan dad iska danyaraanahay. Anigadan kula hadlaya hadda xataa waxaan ahay qof oo gacan ka jaban. Marka waxaan kuu sheegaya dadka waa iska baahan yahay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa inay haystaan dadka barakaca ah oo masaakiinta ah. Kiilo bariis maanta waa ogtahay waxay marayso, waa ogtahay kiilo sokor waxay marayso, waa soddon waxa waaye haddii la xisaabiyo hal dollar iyo bar waynu kiilo sokor ah. Haddaa xisaabiso kiilada kale waa hal dollar iyo bar. Mana awoodno inaan gadano. Dhuxushu waa qaal, biyihii waa beeso, korontadii waa lacag, maba heli karnaba intaas ma hooy. Hadda waxaan ku jirnaa buush, buush bacay ahaan ku jirnaa, bacaan dhex joognaa, roobaa nagu da'o hayo, waa dhibaato nahay, baahiyaana hayso. Waxaan nahay dad barakaca ayaa Ilaahay noo gargaaray. Waxaanan buushashkan ku dhisannay, waxaan kasoo qofa meel kasoo qaxday. Anigu si waxaan ka imid qaas ahaan Aadan Yabaal ayay ii qumaan, walaxaan dad ahaynoo sakiira ahayn ii ma qumaan. Waxaan ahay ruux barakaca kana soo barakacay. Maxaan ku iraahdaa afarta tuulo waxaa iga soo barakiciyay dagaaladii shabaabka iyo macnaha dowladda. Waxaan ku noolay in yar oo macnaha waxaan ku iraahdaa xamar ku noolay kaamkaana muslimi siiyey, buushaan ku dhistay. Waxaan saarta ma haysto, waxaan hoos u gogladana ma haysti. Waana noolaho Ilaahay ii nooleeyay alxamdu shukri. Ummadda muslimka ah noo gargaaraysa, waxay noogu gargaaraysay inay noo soo dedejisana waa ka rabnaa, inay wax noo qabatana waa ka rabnaa. Baahidaynuna waa jiif la'aan, hoy la'aan, musqul la'aan, guri la'aan intaba. Waxaana dad barakac oo masaakiin oo hoy haysan oo waxay haystaan lahayn, oo ummadda Soomaaliyeed in loo gargaaro dowlad sharafta leh iyo caalamka wixii muslim.
وأود لدد مساكين هان هاي وبركة غرغر بالآدني ما أباهن وحان لغو سو بركة عاي كحوتيغان أو جيدين أو كسو بركة عاي قبل كشبالة لحي شبالة هوسي كسو بركة عاي أو ماتا أو وايل له أو عرور له أو دمر له أو رقل له أو باهن أو مل أي آذان أنا أقولين أيان لغو سو بركة عاي وحان كسو دوين برتان أو جيدين كام كان أو جيدين أيان كسو دويني meeshaan ayaan dajinay laba bilood ka hor ayaa meeshaan soo degeen waxba kuma heystaan degmada ayaan u galnaa iyo cidahan u galnaa qaarana u aruurina markastaba aan ku taakuleyna waxaan codsanaynaa hay'adaha u xil saaran maareynta masiibooyinka waxaan ku codsanaynaa in ay si degdeg ah dadkan ay u soo gaaraan in la soo gaaro daaway u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin raashinay u baahan yihiin guriye waxay u baahayeen bac ay u baahayeen buste u baahayeen khalaabeen ay u baahayeen wax kasto oo naf bina aadan ay u baahantahay ay u baahayeen abaaraha iyo culadaha ka jira dalka ayaa sababay in dad badan ay ka soo barakacaan deganadii ay deganaayeen kuwaasi oo soo muciin biday caasimada Zakaria Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho